iyo calaamanta qabriga la gelmiis deegaamaduna qabriga la gelmiis sinsiyadahaynu nahayna qabriga la gelmiis alqaabteena magacadeena qabriga la gelmiis ilaahayna weydiin maayeen oran maayo ma Soomaali baa tahay malaa'igtuna markay weydiinaysu ayaa ma Soomaali baa tahay iyo maxaa tahay inaad weydiin mayso ma Soomaali baa tahay mise Soomaaliya tahay inaad weydiin mayso maxaad aaminsan tahay Soomaaliya mise Soomaaliland aad weydiin mayso waxaan yeenan isku colaadin waxa weeye shan tiir oo islaam ayaa jira shan taa tiir ee islaamka igu colaadi haddaad iga weydiin mid ka mid ah lix tiir oo iimaanka uu leeyahay ayaa jira lixdaa tiir ee iimaanka igu colaadi haddaad muslim tahay dee intaa igu colaadi laakiin wuxuu aaminsan yahay wuxuu aaminsan yahay dadka aniga ay fahmi waayey waxaan u sheegayaa haddii ay adiga soomaali kale nacaybkiis kugu jirto daan iyo kuma jirto anu aynu isku deegaan nahay oo isku meel ku abtirsanayna oo aynu isku qabiil ku abtirsanayno haddii ay bala kale kugu jirto ee khasama ayna aniga ugu jirto hadday dadku isku mid yihiin waxba ma jiraan dee adduunyaduba waxba ma hagaagaynba waa inay dadku kala aragti noqdaan kala roonaadaan waxaa laga yaabaa taydan anigu in adiga kula khaldan tahay aniga nacayb iguma jira soomaali waa meesha adiga fahmi leedahay saas awgeed baan u tegayaa muqdisho aan u tegayaa haddaan doono meeshan doono ay soomaali joogto waana ii qorshaysan tahay waan tegayaa nacayb baan ugu jirin waxaan u arkaa dadkayga baan u arkaa adiga hadday kugu jirto waa gaar cunsuriya qabaliya iguma jirto waxaan ku nacaana ma jirto bal iska daaye anigu waxaa laga yaabaa inaan kaa wadanisanahay oo sidee baan kaaga wadanisanahay waxaan kaaga wadanisanahay anigu waxa weeye Ethiopia ayaad maalin kasta walaalo ku sheegtaa aniguna kuma sheego walaalo ani waxaan u arkaa labada cadhow ay Soomaali leeyihiin waa qabiil iyo Ethiopian iyo wixii Ethiopia la yima la mid ah yani say Ethiopia cadhow u tahay Ethiopia way noogeen maxaa waxyaabaha ay fulisay way noogeen inay dhul ay Soomaaliyeed haysato in ognahay dhulkan aad u taqaanay kilalka shanaad waa araadi muxtala waxaynu ognahay waxay ka fulisay Muqdisho todobii labada kun iyo todobadii waxyaabaha ay fulisay xasuuqii ay ka fulisay taariyaashi ay ku garaaday sidii ay u baabisay kumanaanka kun ee Soomaalida ay u kufsanaysay dumarka ay waxay doonaan uga fulinayaan gobollada dhexe waxay ka fulinayaan kilalka shanaad dhulka la haysta ah waxay ka fulinayaan waxay ku sameynayaan walaalaheena halkaa degan way noognahay dee berri ka maalin nimankaasi waxay doonayaan inay intaa soo baabiyaan halkana waa u soo socdaan Soomaaliland oo soo qorsheysan tahay yani mukhadad kii bay wadaan waxa weeye waa la abuurayaa waxa weeye waa la sahansanayaa midna waa dii sheegay arrinka sahanka yani dad xoogaal oo joogay Muqdisho oo yani muxuu ahaa reer Muqdisho oo marag way ka yihiin imike Itoobiyaankii bariga joogay wixii ka horreeyay 2007 ayaa dad Itoobiyaan oo Oromo qaar ah oo loo malaynayo inay dowrsanayeen masaajidada hor joogay ganacsi haystay qaar wadaadada muxuu ahaa kutub ka marsan jiray qaar dad walwaal iska dhigi jiray qaar magaalada dhex mari jiray ayaa waxaa la sheegayaa oo la xaqiijiyay lagu dhaaranaya inay markii ay Itoobiyaanku soo galeen ay noqdeen wada yani maxaa saraakiin ciidamada hor kacaya halkana sidii baa la doonayaa looga fuliyay bartan argeysa buro sidii baa la doonayaa waa buuxaan waxaa la sheegay kaasoo dhigaya bedelle hadhowtana luuqluuq baa la doonayaa in la barto iyo laablaab xana magaalada luuqluuq baa la doonayaa loo barto laablaab xaafad kasta dadka ku nool meel kasta meesha laga soo geliyo yani macluumaadna inta waruuniyan maxaa ku cusub xaafadan maxaa sidan ku cusub warbixina diray yani taqriir caskari bay diray waxa weeye meel kasta way joogaan waxay qabsadeen xamaamaadka iyo qabsadeen timisiriyaashi bay qabsadeen nadaafadi bay qabsadeen beerihi bay qabsadeen gawaadhidi bay wataan yacni muxuu ahaa siday doonaan bay usoo galaan ii sheega sharciga ku joogaan ii sheega ma la baadha ma la eega maxaad ku joogtaan siday usoo galeen ma jiraan waxaasi waan dadka la hubiya dadka la qatroola ma diideyno dadku waxaa ku jiri kara dad masaakiina oo ka soo carreey dhibta ka jirta Ethiopia oo soo shaqo tagay way jiraan dad dhiban way jiraan oo ka soo cararay oo inala nool laakiin fi nafsi alwaqti waxaa jira dad la beeraya
kuwa nuftiimina waa kuwa ah marka nuftiimina anagu waa xatiraadaba walaalaheena waa kaaso waxa weeye Soomaali weyn buu aaminsanahay maxaa Soomaali weyn aaminsanahay adaan ku badbaadinayaa Soomaali weyn tan aaminsanahay maadi adaan ku badbaadinayaa intana lagu qaadaa lagu cunayaa oo waxaan ku leeyahay waa tan halkan laga soo galay oo waa tan halkan laga soo galay oo waa tan halkan laga soo galay waxa weeye yani lugumana noolayn lugumana dilayo walaa way ku ictiraafaysa Ethiopia walaa kumana ictiraafaysa lugumana noolayn lugumana dilayo saasa la dooni mucallaq ilaa inta laga soo takhallusayo aa saddexdii dibuun sheekadii saddexdii dibi runaynu su sheegno waxa way saddexiyeen yeenan meel hoose keegin yani waxa way cumq hoos u dhaada waxa way saddexdii dibi Soomaali dibi iyo badanba laba dibi hortay waa laga soo takhallusay dibiga anigu aan aaminsanahay weli soo haray wax xaggan waa Soomaali kaasna waa ku soo socda marka walaalayaal yeenan noqon dibigii markii hore fasaxay in la soo cuno kuwa maalinta ay Ethiopia cunaysana wallahi anigana waxa marka inagu soo socoto Ethiopia inagu soo socoto yeenan wallahi maalintii dhulka la haysta yani meesha yani ogaadeenka la dhibaya masaakiinta dadka masaakiinta yani iyaga ugu dhibban wallahi dadka beesha ogaadeen halka joogta iyaga ugu dhibban la soo cunay la soo cunay ma aha gobolada dhexe wallahi maalintii aan ku daawanay ayaa la cunay maalintaas wey maalinta halka yenna ku daawanay